وفدigii madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintii 7aad ku guda jira safarkoodii shaqo ayaa ka qayb galay kulan doodwadaag ah oo lagaga hadlayay fursadaha jamhuuriyadda Soomaaliland ugu jira safarka madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaana doodwadaagani u dhaxmaray jaaliyadda Soomaaliland ee ku dhaqan dalka Mareykanka iyo xubnaha wasiirada ah oo ay weheliyeen aqoonyahanno taageera qadiyada madaxbanaanida Soomaaliland iyo sidoo kale aqoonyahanada reer Soomaaliland ee uu ka mid yahay Professor Ahmed Ismaaciil Samatar. Kulankaas oo la isku dhaafsaday doodo muhiim ah ayaa la isku weydaarsaday su'aalo la xiriira qadiyada madaxbanaanida Soomaaliland iyo guulaha la taaban karo ee ka soo hoyday safarka madaxweynaha iyo wafdigiisa. Sheikh Sacad Muuse Isxaaq oo ka mid ahaa xubnaha jaaliyadda Soomaaliland ee Mareykanka oo madasha ka hadlay ayaa soo dhaweeyay wafdiga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu hoggaaminayo ee xubno ka mid ah ay kulanka la qaateen jaaliyadda Soomaaliland. Waxaan soo dhaweyneynaa haddii aan nahay maanta sharaf iyo karaabo Ilaahay na siiyey Soomaalilander American Community Conference ay ku soo dhaweyneyno maxaa ku yidhaahda wafdigeenna ballaaran ee baaxadda leh ee biiska side ee baalasha la kala baxay. Ee uu hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Aan soo dhaweyna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Geesta kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Dr. Ciise Kayd Maxamuud oo ka mid ah xubnaha sare ee wafdiga madaxweynaha ayaa jaaliyadda Soomaaliland ee Mareykanka uga mahadnaqay soo dhaweynta iyo isku duubnida wadanimo ee ay muujiyeen. Waxaana wasiir Ciise Kayd Maxamuud uu ku dheeraaday sida dunidu maanta ugu soo jeedo jamhuuriyadda Soomaaliland iyo muhiimadda in la galo dagaal diblomaasiyadeed oo lagu iibgeynayo qadiyadda gooni isutaagga jamhuuriyadda Soomaaliland. Aanu isu taagna askarteena maalin walba inoo suurtagelisa inaanu seexanno habeenkii cadowga inaga celisa si ay dalkeennu iyo qarannimadeennu mi jirta u ahaato. Had iyo jeer aynaan rabin inaan dib uga dhacno. Halka aynu maanta joogo ma aha inaynu dib uga dhacno, waa inaynu hore u soconnaa. Iyaynaan isku qaldan siyaasadda dibadda iyo siyaasadda gudaha. Geelayga siyaasadda dibadda hagaga qaldina geelina siyaasadda gudaha. Markaynu dibadda joogno, waxaanu nahay ummad keliya oo isku cooba, oo isku qalbi, oo wax kaliya wada doonaysa. Cadowgu wuu dooni doonaa inuu kala qaybiyo uu yidhaahdo dhexda tarafyada ee maxaan ku dhahda all this waxaa taas ka dhigantahay waxaan nahay ummad kaliya oo isku mid ah. There is always room for improvement. Haddii iyo jeer way wanaagsan tahay inaanu sii kor usii qaadno, sii kordhino, aanu sii wadno dadaalka aynu dalkeena ugu jirno. Sanadadii ugu dambeysay waxaynu hadalaynay xasuuqii wixii laynoo geystay, wixii dhibaatay nagu dhacday. Anugu waxaan qofka ugu horreeya leh I will not forgive, I will not forget. Laakiin dagaalkan imaka aynu galayna waa mid kale. Kaynu galayna waxa weeye adduunyada saynu uga iibin lahayn Soomaaliland. Hadday noqoto diblomaasiyad, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto social cultural, dhinac walba aynu Soomaaliland tusna adduunyada inaanan ahayn un dad baahan oo hand out ku nool, inaanu nahay dad 30 sano isku filaaday oo dhulkii oo la baabiyey maanta dib u dhistay. Inaan nahay dal kari kara inay khayraadkiisa ka faa'iidaystaan oo ay ka iibiyaan adduunyada khayraadkiisa. Dal u baahan inay tacliinta iyo caafimaadka iyo abaaraha soo noqonaya inay la dagaalamaan. Adduunyada waxaan la saaxiib noqonaa wax qof albaabkeennu qof walba uu furay. Anybody. As long as qof walba og yahay inaan nahay dal gaar ah xaq u leh in uu kondishinadiisu isaga la yeelo.